daawadayaal ku soo dhawaada warka fiidnimo calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey. Xog culus dhariyaha xoogga dalka Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raag oo xilka laga qaadi rabay islamarkaasina qorshe halis loo degay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in dhammaan saraakiisha ciidamada uu xilka ka qaado. Wixii ka dambeeyey markii uu khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre khilaaf hoose oo salka ku haya musharaxnimada ra-iisul wasaare uu ku doonayo inuu u tartamo jagada madaxweynenimada, taasoo ka biyo diidan yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana bilowday kala shaki soo kala dhexgala labada mas-uul. Islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey, sidaan hore u sheegnay, in dhammaan qof walba calaqaad la leh islamarkaasina saraakiisha sarsare iyo wasiirada oo aad ugu dhow ra-iisul wasaare Qeyre waa in iminka uu doonayo in dhammaanba uu u baalsiibo mid. waxaa maanta baraha bulshada lasoo geliyey ciidanka tababar uga socday degmada Baar Dheere, kuwaasoo cabasho ka ahaa ama cabasho daryeel xumo ka haystay xeradaas islamarkaasina soo gudbiyey. habraacyada ciidamada ayaa leh hanaan lagu maamulo saadka iyo daawada ciidanka haddii uu go-aan la sameeyo dalab cusub. ciidanka cabashada muujiya ma aysan marin habraacii u degsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. arrintani yaabka badan ayaa ah, ma ahan ciidankaasi kuwa la howlgelaya sida ay sheegayaan. waxaa u socda tababar, sidaasi daraaddeedna weli lama gaarin goortii ay si sax ah ugu mid noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina xuquuqda loo dhammaystiri lahay. warbaahinta oo la xiriirta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey cabashada ciidankaasi tababarka u socday inay tahay mid siyaasadeysan, taasi oo lagu doonayo in dhammaan xilka looga qaado General Odawaa Yuusuf Raage, islamarkaasina gebi ahaanba maadaama uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre garabkiisa yahay islamarkaasina la tifo. madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu xilka ka wada qaado dhammaan qof kasta oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre si loo dhimo awooddiisa maamul, islamarkaasina maadaama uu ku dhex xididaystay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dhammaan saraakiisha amniyaadka in dhammaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre la shaqeeyaan, maadaama Qeyre uu in badan dowladda federaalka Soomaaliya aad u kala waday Farmaajana uu iskaga hurday filla Soomaaliya ayaa iminka waaga ku baryay. islamarkaasina waxa uu doonayaa qof kasta oo dhanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre u janjeera in dhankiisa usoo janjeeriyo. si kastaba ha ahaatee, dhammaan oo xilka ka qaado rag asiga daabacsanna uu dhiibo, islamarkaasina markii lagu kala booda siyaasadda doorashada xilka madaxtinimada, markaasina ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu waayo cid u codayso. sikasabaahaatee madaxweyne Farmaajana uu doonayo inuu dib ugu soo laabto. sikastaba ha ahaatee, xantaani islamarkaasina baraha bulshada wareegaysa ayaa macquul ay tahay in General Odawaa xilka looga qaado. sikastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa qaabka xilka qaadistiisa loo sharciyeeyo. dhinaca kale, kiisas badan oo cudurka caabuqa 19 oo laga helay magaalada Muqdisho iyo naxdintii ugu badneyd abid oo ka taagan magaalada Muqdisho, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay kordheen kiisaska cusub ee cudurka caabuqa 19 24-kii saac la diiwaan geliyay gudaha dalka Soomaaliya. wasaaradda ayaa sheegtay in maanta cudurka caabuqa 19 laga helay 54 qofood oo ku sugan gudaha Soomaaliya. wasaaradda ma diiwaangelin wax dhimasho ah oo la xiriira caabuqa 19-24-kii saac ee lasoo dhaafay. guud ahaan 54 qofood ayaa wasaaradda sheegtay ayaa ah kuwa sugan ama ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 4 ka mid ah dadka cusub ee cudurka caabuqa 19 laga helay ayaa wasaaraddu ku sheegtay inay yihiin lab, halka 14 kalena ay yihiin ledig. sikastaba ha ahaatee, tiradii ugu badneyd oo laga helay magaalada Muqdisho weeyaan. tiradan cusub ayaa ka dhigan in guud ahaan dalka Soomaaliya oo ku sugan cudurka caabuqa 19 ee laga helay inay gaarayaan 582 qof, waxaana soo bogsaday 20 halka 82 qof kalena ay dhinteen sida la sheegay ama wasaaradda caafimaad ay sheegtay. soomaaliya ayaa hadda ah dalka laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee dhimasho kiisaska caabuqa 19 ee dalalka bariga Afrika, waxaana ay kaalinta 2aad kaga jirtaa tirada kiisaska guud iyadoona oo ku xigta dalkaasi Jabuuti. si kastaba ha ahaatee, reer Muqdisho ayaa cabsi weyn soo wajahday islamarkaasina la arkayo maalin kasta inuu boqolaal qof dad badan uu soo ridanayo, halka dad kalena la arkayo ayagoo dhintay. si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaa noqotay mid aad faraha ugu sii baxday. dhinaca kale, wasiir ka tirsan Jubbaland oo laga helay cudurka caabuqa 19, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Jubbaland Mahdi Muxyiddiin Maxamed ayaa sheegay inuu ku dhacay xanuunka caabuqa 19 isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. wasiir Mahdi Muxyiddiin oo u waramay idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xanuunka uu isku arkay 21-kii bishii, islamarkaasina baaritaan lagu sameeyey axaddii lasoo dhaafay, natiijadiisuna ay noqotay galabta, taas oo tilmaamaysa inuu qabo caabuqa 19 sida uu sheegay. mas-uulkani ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dareemayey xanuunka fayraskan
balse shaqadiisa uu u watay si caadi ah waxa uuna intaasi raaciyey inuu ku jiray shakiga ah inuu u qabo cudurka caabuqa 19 balse uu iska dhowray shaqaalaha wasaaradda iyo qoyskiisaba sida uu hadalka u dhigay wasiirku xigeenka ayaa dadka soomaaliyeed ugu baaqay in aysan yareysan dhibaatada cudurkani oo haddii ay isaga shakiyaan iska dhowraan bulshada inteeda kale si aysan u qaadsiin dadka kale amay u faafin dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay isbadbaadiya oo ha isku qarinaha cudurkani aniga waxaan gooni uga baxay dadkii aan la noolaa xitaa istaafkaygii daaqadaha guriga ayaan kala hadlaa dadka ila nool ayuu yidhi mahdi muxyiddiin maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee jubbaland wasiiru dowlihii cadaaladii hir shabeelle ayaa horay ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19 kadib markii uu kusoo ritay magaalada jowhar ee xarunta maamulkaasi hir shabeelle tirada guud ee kiisaska caabuqa 19 ee laga diiwaangeliyey gudaha magaalada muqdisho iyo dhammaan soomaaliya ayaa gaartay 582 kiis waxaana kasoo bogsatay 20 qof halka 82 qof ee geeriyootay inta la og yahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa cabsi weyn ku abuurtay shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho dhinaca kale muqdisho oo laga buufinaya caabuqa 19 halista badan ee adduunka aafeeyey islamarkaasina magaalada muqdisho oo kusoo badanayo waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamar ayaa qaybo ka ah magaalada muqdisho ka wada buufinta looga hortagay caabuqa 19 oo hadda kusii faafaya caasimadda iyo qaar ka mid ah gobollada dalka dhallinyaro maamulka gobolka banaadir diyaariyey ayaa ku howlan buufinta caabuqa 19 waxaana tallaabadani maamulka ku doonayaan in looga hortago in uu ku faafo cudurkani magaalada muqdisho dad ka badan 400 oo qofood oo ku nool magaalada muqdisho ayaa laga helay caabuqa 19 kuwaas oo qaarkood oo u dhinteen halka kuwo kalena hadda isbitaallo ee xarumaha ku yaalla magaalada muqdisho isbitaalooyinka qaarkood u jiifaan si kastaba ahaatee xanuunkani ayaa faraha kasii baxaya xilli maalin kasta magaalada muqdisho iyo dhammaan soomaaliya laga helayo kiisas aad u cusub islamarkaasina tiro badan dhinaca kale xidig oo ka hadlay sababtii uu ula heshiiyey axmed madoobe fariin u diray dowladda federaalka soomaaliya cabdirashiid maxamed xidig oo ka mid ahaa golihii isbedeldoonka jubbaland maantana ka mid ahaa wafdigii oo hogaaminayay axmed madoobe ayaa gaaray magaalada kismaayo ayaa ka hadlay heshiiska lagu kala saxiixday magaalada nairobi caasimadda dalkaasi kenya cabdirashiid xidig ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada kismaayo ayaa sheegay inay u tanaasuleen danta shacabka soomaaliyeed iyo kan jubbaland wuxuu tilmaamay in xubinnimada isbedel doonka madaxweynaha jubbaland axmed madoobe la saxiixdeen heshiis aan marnaba laga noqon doonin sida uu hadalka u dhigay sababta ay kismaayo u imaadeen ayuu ku sheegay inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka dhiman heshiiska ay la gaareen madaxweyne axmed madoobe oo uu sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigiisa koowaad dowladda federaalk soomaaliya ayuu baaq culus u diray inay aqbasho heshiiskani ay gaareen isla markaasina ay la shaqeeyaan maamulka jubbaland maadaama uu sheegay inaysan kala maarmin dowladda dhexe iyo maamulka jubbaland dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo xubnaha ururka isbedeldoonka jubbaland ee ka hor imaaday doorashadii kismaayo ka dhacday ay heshiiska kala saxiixdeen magaalada nairobi caasimadda dalkaasi kenya islamarkaasina isku gacan qaaday dowladda soomaaliya ma aysan ka hadlin heshiiskaasi waxaana muuqata inaysan dowladda ku qanacsanayn heshiiskaasi waxayna weli qaybo ka mid ah gedo ka wadaa howlo militari oo ay qayb ka yihiin ciidamada etoobiyaanka ee ka mid ahay howlgallada midowda afrika ee amisom si kastaba ahaatee cabdirashiid xidig ayaa dowladda federaalk soomaaliya ugu baaqay inay aqbasho heshiiskii aanu halkaasi kula heshiinay ama madoobe aan kula heshiinay ayuu warbixinta ku yidhi cabdirashiid xidig maanta ayay ahayd markii ay beesha caalamka soo dhaweeyeen heshiiskii halkaasi ku saxiixday mucaaradkii axmed madoobe islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya loogu baaqay in gebi ahaanba ay soo dhaweyso nabadgelyada halkaasi ka dhacday si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa bogaadiyey in ay mucaaradkii iyo muxaafadkii isku tanaasuleen islamarkaasina gebi ahaanba ay doonayaan reer jubbaland in ay horumarin aad u xooggan ay gaasiyaan taasi ayaa sabab u noqotay markii ay maanta kusoo laabteen magaalada kismaayo si weyna loogu soo dhaweeyey beesha caalamka ayaa aad ugu riyaaqday islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya cadaadis ku saaraysa sidii ay u aqoonsan lahayd heshiiskaasi dowladda soomaaliya ayaa dhinaceeda kale ciidamo aad u fara badan gobolkaasi gadaga wado taasi ayay dheg jalaq u siinin in beesha caalamka baaqyada kasoo yeeraya iyo heshiiskaasi aysan waxba u arkin ay doonaysa oo keliya ayaga wax wacad farmaajo iyo filla soomaaliya ayaa waxay doonayaan inay gada soo qabtaan islamarkaasina bu'aale ay ka taagaan jubbaland cusub halkaasina ay geystaan musharax cusub oo jeefka ku wataan oo islamarkaasina xildhibaano lasoo dooran doono mustaqbalka ee federaalka ay ka yimaadaan dad ayaga gooni ah ama u codeeyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo madax adeegiisa iyo beesha caalamka ayaa iminka loo kala baxayaa jubbaland.